Bismillah wa kafa. Salaamullaahi alaykum ardada qiimaha iyo qaaya wax dheero. Waxaanu ku guda jirnaa unitki 4aad Practice and Progress Book and New Concept English Book baaxadda weyn leh. Maanta waxaan idin soo gudbinaynaa 10/6/2020 April Fool's Day. To end our special news bulletin, said the voice of the television announcer, we are taking you to the macaroni fields of Calabria. Macaroni has been grown in this area for over 600 years. Two of the leading growers, Giuseppe Moldova and Riccardo Brabante, tell me that they have been expecting a splendid crop this year and harvesting has begun earlier than usual. Here, you can see two workers who, between them, have just finished cutting three cartloads of golden brown macaroni stalks. The whole village has been working day and night gathering and threshing this year's crop before the September rains. On the right, you can see Mr. Prctice himself. She has been helping her husband for 30 years now. Mr. Prctice is talking to the manager of the local factory where the crop is processed. This last scene shows you what will happen at the end of the harvest. The famous Calabrian macaroni eating competition, Signore Fratelli, the present champion, has won it every year since in 1961. And that ends our special bulletin for today, Thursday, April 1st. We are now returning you to the studio. Blue Perfect, Irrere Presenti aya halkan isku urursaday. April, bisha April, Fool's Day. Wa maalinti doqonka. April, Fool's Day. Maalinta doqonka. Maalinta naaska. Maalinta nanabka. To end si aan u dhameyno, ayuu leeyahay qoraagu, our special news bulletin, warkeena ogeysiis, ama warkeena wargelinta ee ogeysiiska, si aan u soo afjarno, said, waxaa sidaas oranaya, to end, iska fiiri meeshan, sharaxaad waxay u baahan tahay dheeriya si aad u fahamtid. To end si aan u soo afjarno, our special news warkeena qaaska ah, bulletin ee ogeysiineed, said, ayuu yiri, the voice, codka, of the television announcer, ee wariyaha ama ku dhawaaqaha televisionka. Announcer, ninka wax ku dhawaaqa ayaa leeyahay, television waxaa wax kaga dhawaaqa inta badan wariye, wixii war soo tabinaya markay yihiin. Si aan u soo afjarno wargelinteena qaaska ah, televisionka qofkii fadhiyay wuxuu ku dhawaaqay, we anagu are taking you, waxaanu idin qaadaynaa buu yiri, to the macaroni fields. Waxaanu idin qaadaynaa xeryaha ama beeraha baastada loo yaqaano macaroniga ayaanu idin qaadaynaa, of Calabria, ee halka loo yaqaano Calabria. Macaroni, baastada macaroniga, has been grown, ayaa lagu tabcayay ama macnihii lagu beerayay this area, areadan lagu beerayay for over in ka badan 600 years, 600 oo sanadood in ka badan, baastada macaroniga ayaa halkan lagu beerayay. Two of, laba kamid ah, the leading growers, dadka tacbadayaasha ah ama dadka beerayaasha oo baastadan beera, labada ugu horreysa ee beera baastadatan oo la kala yidhaahdo Giuseppe Moldova and Riccardo Brabante. Giuseppe Moldova ninka la yidhaahdo iyo Riccardo Brabante ninka la yidhaahdo,
labadaas oo ah labada hoggaaminaya beeritaanka baastadan macaroonigu telmi waxay aniga ii sheegayaan that in telmi waxay aniga ii sheegaan that in they have been expecting ay rajaynayeen waxay aniga ii sheegaan inay rajaynayeen a splendid crop dalag waafi ah crop waxaa la yidhaha dalagga ayaa la yidhaha splendidna waxaa weeye waafi in dalag waafi ah ay rajaynayeen bay ii sheegaan this year sanadka kan and harvesting waxayna ii sheegaan in guritaanka harvesting waxaa weeye masagada ama galleyda ama beer goysmada ayaa la yidhahdaa and harvesting goysmada beertuna has began ay bilaabatay earlier waqti hore than waqtigaasoo ka horeysa usual sida caadada ah macnihi xilliyadii la goyn jiray beerta tan waqti kasii horeysa ayay macnihii bilaabatayba here halkan you can see waxaad ku arki kartaa two workers laba shaqaale who labadaasoo shaqaale between u dhexeeyaan them iyagaasi labada qof ay u kala dhexeeyaan kuwaasoo labada macnihi here halkan you can see waxaad ku arki kartaa two workers laba shaqaale who labada shaqaale between them iyaga dhexdooda have just finished ay macnihi uu u dhexeeyo dhammayn ay dhammeeyeen cutting goynta three cart loads saddex gaariyool of golden brown macaroni stocks saddex gaariyool oo dalagga macaroniga baroonka midabkiisu yahay ee dahabiga ah the whole village xaafadoo dhan has been working way ka shaqaynaysay day and night habeen iyo maalin bay ka shaqaynaysay gathering waxay habeen iyo maalin uga shaqaynayeen ururinta and threshing iyo shukulidda this year is crop dalagga sanadka kan before ka hor intii aan la gaarin the september rains roobabka bisha september ee sagaalaad on the right midig you can see waxaad arki kartaan buu leeyahay mrs brabante herself haweenayda ninka brabante la leeyahay uu qabo ayaad ku arki kartaan she haweenaydaasi has been helping waxay caawinaysay ama ay gacan siinaysay her husband ninkeeda for 30 years now muddo 30 sano ah ayay gacan soo siinaysay ninkeeda mrs brabante haweenayda la leeyahay brabante is talking to waxay la hadlaysaa the manager maamulaha of the local factory ee warshadda hoose where halkaasoo the crop dalagu is processed lagu qalindhigo ama lagu qalin kaydiyo halkaasoo lagu diiwaan geliyo this last scene goobtan ugu dambaysaa shows you waxay idin tusaysaa that in will maya this last scene goobtan ugu dambaysa showisi waxay idin tusaysaa what will happen waxa dhici doona at the end dhammaadka of the harvest ee goysmada beerta the famous calabrian macaroni eating champion the famous caan weeye calabrian waxa weeye calabrian meel beere ay ku taala talyaaniga ku taala ayaa la yidhahdaa macaroni waa baastadii macaroniga ahayd eating waa cunid competition waa tartan intaas isku qabo the famous calabrian macaroni eating champion tartanka cunitaaneed baastada macaroniga ee calabria talyaanigu signor fratelli the present champion tartamaha xaadirka ah ee baasta cunidda manjatooraha xaadirka u ah haswan wuxuu ku guulaystay ama uu ku guulaysanayay it tartankaasi every year sanad walba ayuu ku guulaysanayay cunidda baasta cunidda sinis in 1961 ilaa iyo 1906 and that endis halkan waxay ku dhammaanaysaa ama waxaa halkaa ku eg our special bulletin ogeysiiskeena khaaska for today ee maanta thursday oo khamiisa april first bishuna tahay kowda april we are now innagu hadda returning you waxaanu idinku celinaynaa to the studio waxaan u malaynayaa dadka qaar fahanka uu ku adag yahay laakiin warka haba ku daalin waxa weeye television ayaa waxa uu warkiisu u tabinayaa macnihii uu daawadayaashiisii u duwayaa beer
macaroni ama macnihii badar laga jarayo. Sidaas darteed sheeka ka dhacaysa meeshaasi haddana dib ayuu studio ugu soo celin doonaa wariyihii beerta joogay. This is the main notice, ogeysiiska waa intaas. April Fool's Day, April maalintii doqonka. To end our special news bulletin, si aan u soo afjarno ogeysiiskeena qaaska ah ee wareed, said sida waxa yiri the voice of the television announcer wariyihii televishanka codkiisu. We are taking you, waxaan idin qaadaynaa buu yiri, to the Mount Macaroni Fields, beeraha macaroniga of Calabria ee ku yaalla Calabria Talyaaniga. Macaroni has been grown, macaroni ayaa lagu beerayay of this area again for over 600 years, in ka badan 600 sanadood. Two of the leading growers, labada beerayaal ee hogaaminaya macaronigu, Giuseppe Moldova and Ricardo Brabante, tell me, waxay aniga ii sheegayaan that they have been expecting in a rechainayen a isbalanded crop dalag waafi ayna rechainayen this year sanadka kan ayay ii sheegayeen, and harvesting beergoysmaduna has begun earlier than usual, ay qeyr alcaadi u bilaabatay sidii awal laga filayay. Here halkan you can see, waxaad ku arki karaysaan two workers, laba shaqaale, who labada shaqaale ee between them dhexdoodu uyal ama ayalan have just finished a dhameeyeen way cutting charitanka ama goysmada 3 cart load, saddex gaariyool of golden brown macaroni stocks, saddex gaariyool baastada bronka dahabiga ee macaroni dalagyadiisi. The whole village, xaafad oo dhan, has been working, way shaqeynaysay day and night, habeen iyo maalin bay ka shaqeynaysay, gathering and threshing, ururinta, soo ururinta iyo shukulidda this year's crop, dalaga sanadkan, before the September rains, ka hor roobabka September. On the right, midigta, you can see, waxaad arki kartaa Mrs. Brabante ayaad arki kartaa herself, nafsadeeda. She has been helping, waxay caawinaysay her husband, ninkeeda, for 30 years now, muddo 30 sanadooda. Mrs. Brabante is talking. Brabante waxay ka hadlaysaa, la hadlaysaa weeye, to the manager, maamulaha of the local factory, maamulaha warshadda hoose, where halkaasoo the crop, dalagu, is processed, lagu qalin duugo. This last scene, goobtan ugu dambaysa, showisi, waxay idin tusaysaa what will happen, waxa dhici doona at the end, dhamaadka of the harvest ee goosmada beerta. The famous Calabrian macaroni eating competition, tartan cunidda baastada macaronigu ee Calabria ee caanka ah, ayay idin tusaysaa. Signor Fratelli, ninka la yidhaahdo the present champion, tartamaha ama baratamaha xaadirka ah, has won, wuxuu it ku guuleysan jiray tartamidda every year, sanad walba, since in 1961 ilaa iyo 1960. And that end is, halkaana waxaa ku soo afjarmaya ama ku soo gabangaboobaya our special bulletin, ogeysiiskeena qaaska for today, maanta Thursday, April 1st, khamiiso 1 April. We are now returning you, hadda waxaan idinku celinaynaa to the studio. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday 10:07 mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta, qiimaha iyo qaayaha qirada weynlow ee 10 halkaas ayuu ku egyahay. Naftaydii iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Rabbul Ciise, maxaa yeelay dhammaanteenna waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida. Waaran baana inoo go'an, lagu waari maayo midda tan ee camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebbe uu arkayaa, sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona maxaa yeelay mid adag weeyaan. Casharkan casharka xiga ka hor, haddii na la kala qaato nafta la isu dhiibayo, la isma siina mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga tegaynaa idam alle ballantannada waxaa weeye Jannatul Firdawsa.